هدي أت كجرتو حريري نك أرزاق ذا هدي ميسن تحي بقول جر آخري مالين مال ما هكمل ذا كاستود كرتيد مال ما هذا أي أقوى نكسن مال ما تنا ساسو كل ومال ما خير بدن وعمل كل الرفيع وكل لقى ذا وحضرك دون تعيدن كإلى سبحانه وتعالى إنه إلهي هاي وح بدن نلش هذا كبدلو بدن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسعد الله أوقاتكم بألف خير وجعل الله الجنة مثوانا ومثواكم ومأوانا ومأواكم وأن يرزقكم الله بفيض حسناته أمين. اللهم ارزقنا الشهادة وتوفنا بشهادتي وارحمنا يا رب واختم لنا خاتمتنا بالسعادة والرضا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الشهادة وتبنا يا رب قبل الموت وارحمنا بعد الموت يا أرحم الراحمين. rabbiyow walaalka iyo walaasha muslimada a eqaaliga ee khayrqabtada walaalka khayrka qabaa ee muslimka ah muuqaalka duulaag saaro rabbiyo unaxariiso rabiyo cimrigiisa u dhaaf rabiyo ubarakeey rabi araaqda s rabio muraadkiisa usahl ado sheergaray rabbiyo uu khayrka faafiyo rabio khayrkiisa faafi cimrigiisa ubarakeey wlaadiisa u barakeey muraadkiisalou sahl rabbiyo qofkii addoonkaaga kamid ah ee muslimiinta kamid ahee muuqaalkan daawada ee ku saliya nebi maxamed salaallahu caleyhi wasalam rabiow la kulan siyo shahaadada rabiow la kulan siya shafaacada rasuulka rabiyow rabiou ku arsaaq janat alfirdowsi alaclaa rabiow dembigiisa dhaaf allo u naxariiso yaa arxam araaximiin aan kuaan ku salino nabigeyna calayhi asalaatu wasalaam markaan dhahaynana salliga aan sidaan dhahno salliga ibraahiimiyada allahuma salli calaa muxamedi wcala ali muxamedin kamaa salayta claa ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله بارك ولا إن شاء الله كسور مقال كنزي كنست ربي سبحانه وتعالى كيدتك إيو بشاروينك ربي سبحانه وتعالى فرسك الله سبحانه وتعالى يا دومة ديس السيو وحاكمين الله سبحانه وتعالى خيرك بدن ee asraarta farabadan ay mucjisaadka farabadan ku keedsan yihiin magaca hadii aada akhriso boqol jeer maalmaha aadka u wanaagsan ee isbuuca ay ka mid tahay jumcada iyo isniinta iyo khamiista rabbi subxaana wa tacaala qofkaasi haddii uu deemeysan yahay deynta waa ka gudayaa in shaa allah hadduu faqiir yahayna allah subxaana wa tacaalaa yaqnii ilaahay subxaana wa tacaala wuu deeqaya rabbi subxaana wa tacaala arsaaqda ayuu u waasicinaya faraj ayuu u furayaa سبحان الله ما عن إن شاء الله تعالى حديث استعمال كيسة هاد مركز سيسة صح ذا ذيك ستيد طريقة ذا مكون شيء قد دوننا هاد سيدي سادوا ذيك ستو بإذن الله سبحانه وتعالى أنا جو أنا المركز سيكون مبالغون هنين أنا نكون حي سينين لكن هذانا سرت يا سرار تكجرتا خيرك الله سبحانه وتعالى نحدي جاي أو آه إن حاجة ذا الله كوجو ذي سبحانه وتعالى haddii aad deemaysantahay ilaahay deenta kaa gudayo haddaad korbaysantahay korbada kaa qaadayo haddii aad faqiir tahay ooadan waxba haysaninna allah subxaana wa tacaala ku deeqaayo oo addoommadiisa kaa deeqaayo oo allah subxaana wa tacaalaa kaa badbaadinayo inaadan adoon kale aadan gacmaha u hoorsan oad ilaahay subxaana wa tacaala ku deeqo oo noloshaada kaafiyo biidniillaahi subxaana wa tacaala waana xaqiiqo dhaba oo qofka markaasi allah waafajiya qofka allah subxaanah wa tacaala waafajiya khayrka waafajiya uu helayo haddii magacan aad maalin walba ku elceliso saddex jeer toddoba jeer ilaa nambarka aad rabtid laakiin nambarka iyo khayraadka markaasi ku jira waxay ku xiran tahay inta badan inta aad markaasi badiso aad khayrka markaasi ku mubaalaqato dheerayso khayrkiisa iyo wanaagiisa iyo ajarkiisa wuxuu aad u dheeraanaya aadna u badanayaa haddii aad si gaar ah aada ugu al-aliso maalinta jumcada casirka iyo maqhribka inta u dhaxaysa haddii aada rabtid inaad markaasi mar walbaaad haleyshid docada wakhtigeeda waa xiliyada galabkii ama casirkii wixii ka dambeeya ilaa maqhribkii waxaa ku jirta saacaad layiraahdo saacatalijaaba maalinta jumcadana ugama sey jirto oo rasuulkeenna moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa noogu bishaareeyay rasuulkeenna caleyhi salaatu wassalaam ayaa noogu bishaareeyey in maalintaasi samadu ay furan tahay oo malaa'ikaturaxma ay samada fuulayso camalka la rafcinayo maalintana khamiista saas oo kale galabkii in malaa'igta ay samada fuulayso oo camalkii addoommada ay rafcinayso saa darteeda camalkaaga ku keydso camalkaaga ku darso qabuulka allah subxaana wa tacaalaa aqbalkiisana ka qaado inuu allah subxaana wa tacaala uu ku naxariisto arsaaq ku siiyo waasacnimo ku siiyo kurbada kaa faydo deynta alle kaa gudo coleys ku kaystana eebbe kaa wareejiyo subxaana wa tacaala haddii aad rabtid haddaba inshaa allah inaad noloshaada guulaysato colayska iyo dhibaatooyinka alle kaa qaado magacan alla ku waajah magacan alle ku bari subxaana wa tacaala magacan eebbe eebe magacan ku bari subxaana wa tacaalaa وحضرك دونتا إن شاء الله تعالى في الحال إذا لو وقتي قاسي إن هذا أدرين تد استراح نلوش هذا أدرين تدقول ما عجيب كأوحو يا هاي الكريم الوهاب ذو الطول الكريم الوهاب ذو الطول ذو الطول لا إله إلا هو إليه المصير ما قاعد الله سبحانه وتعالى قرآن كيسكور ديهي أو كسوروريهي ما أهن ما إلا ومقع يدي أسماء الله الحسنى، الله سبحانه وتعالى أوليها، ولله الأسماء الحسنى، فادعوه بها، حل أهد مركاسي، أي أدك دكتور بطنطا هاي، إلا قا أجيبه أو مقعًا، أهد كأفي عن، جو في الليل، برتماء بينكي، ما لنت الجمعة بين العصر وبين المغرب، صبحي صلاة الصبح، إنت أذن قفن الله اللين. dikrigan iyo adkaartan badii waa xiliyada ugu wanaagsan aadka u fiican waxaad sameynaysaa inta aadan markaasi akhrinin marka ugu horeysa istikfaar la imow inta a kari kartid kadibna ku salli nebi maxamed calayhi salaadu wassalaam inta a kari kartid kadibna waxaad akhrisaa alkariim lwaxaabud towl boqol jeer ku alceli adigoo qiblada u jeeda dharkaagana daahir yahay jismigaaga daahir yahay aada wayse qabtid qibladana aada usii jeedid markii inta aad dhammaysid waxaad ku ducaysanaysaa ducadan cajiibka ah allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wakninii bifadlika canman siwaak toddobo jeer ayaad markaasi ku helcelineysaa waxaadna kusoo gebagabeyneysaa salliga nebi maxamed calayhi asalaadu wassalaam sarta weyn ee cajiibka ah maalmaha caadiga aan jumcada ahayn waa adigoo ahriya inta aadan sariirtaada ka soo degin marka hurdada saan oga soo kacdo adigoo aadan qofba la hadlin oo aad markii aada soo kacdo tiraahdeed الحمد لله الذي أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير مركز إلهي سبحانه وتعالى هذا سجي بتوعى هذا لماذا هذا مركز أصبوني سيسو وهذا نعيد الله اللين وحاتر هذا الكريم الوهاب ذي الطول انت اكري كرتيد سدح جير تضبط جير بقول جير انت اشيك كرتيد مقعنوحو هاي istikhdaamaadii adeegsi iyo sir markaasi maqnuun ah haddii caddadkan aada akhrisid waa caddadka ugu weyn waa kun boqol labaatan iyo saddex haddaad gaarsiido haddii caddadkaasi aad mar walba ku akhriso umuurta noloshaada xayaatadaada waxay ku soconaysaa si fudud oo aada u sakhiran waxaadna ilaahay subxaana wa tacaala ka helaysa arsaaq oo si joogtaha lagugu arsaaqayo mana arki doontid insha allah kadib cid inaad u baahatid ama cid markaasi inaad arsaaq weydiisato sidoo kale adeegsi kale ayuu leeyahay adeegsigaasi oo ah inaad markaasi ku qorto warqad cad inaad ku qorto inaad ku qortid warqad cad kadibna magacan aad ku qortid alkariim alwahaab dittowl kadibna waxaad suraysaa guriga magacii aad qortay guriga ayaad suraysaa wallaahi sataraa cajaaiba nuurillaah وحد أركي دون تا إسبدل عجائب تا قريقا كده حايا وعجيب فربادن إي ومركا الدونتا معجيزات إلهي أياد دون إذن كإلهي. حاجة دا أمور تا دو دنو على قد هايا إذن كا إلاحي وحنا لكا إيا ميل آدم فلا نينين ميل آذن كو أي أياد الدونتا إن لكا أرزاقو سبحان الله إن شاء الله تعالى استعمالك كلا دو استعمال هيسيد وحاكم ذا إياه ذا أيا كريبيسا karimun waxaabu di towl adigoo u adeegsanaya qaacidada abjadyada ee kun lix boqol lixdan iyo lix waxaadna markaasi alle ku xusaysaa meel aanay dad joogin oo dadku ka maran yahay keligaada ama markaasi xitaa daidad joogaan uu jawiga degan yahay kun lixdan iyo lix ayaad akhrinaysaa iyadoo yaada a ka reebtay kariimun waxaabuditowl magacan ayaadna ku akhrinaysaa adigoo aadan waxba ku siyaadin aadan sidoo kale waxna ka dhimin cajaa'ibta ku jirta waxay tahay dadka magacan isticmaalay ee adeegsaday xaqiiqatan waxay arkeen cajaa'iba qudratillaah awoodda allah subxaana wa tacaalaa ayay arkeen faa'iidadiisana way arkeen adigana ka mid noqo allah subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo markii ay dikrigan dhammeeyeenba waxaa u timaaday insha allah uona u imaan doontaa بشار خيرك اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه تجابي وحضرك إيسا معجزاتك يا أسرار تكون كربي سبحانه وتعالى مقالك ذات شير قريسينا إلى هاي وحنك أكبرينا وحي إنو دك دكوسيو والسلام عليكم